golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay muran xoogani ka taagnaa gudoomiyaha doorashadiisu muranka dhalisay ee Baashe Maxamed Faarax waana saaka warbaca loo balansana in la doorto jagada gudoomiyaha ku xigeenka golahaasi oo banaana balse wax doorasho ah may dhicin kadib markii koolamka xildhibaanadu uu buuxsami waayay gudahaan ba jawiga golaha maanta ayaa ahaa mid aan deganayn waxana loo diiday gabi ahaanba saxaafadda dalku in ay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka oo ciidan badan la soo dhoobay qaar ka mid ah mudanayaasha xildhibaanada golaha wakiilada oo ka soo baxay aqalka baarlamaanka kadib ay doorashadaasi dhici weeday ayaa warbaahinta dibadda kula hadlay waxana hadalladoodii ka mid ahaa fadhiyo mana ogolin baashe anagu uma aqoonsanin gudoomiyaha saaka waxa la sheegay inuu koorumka isagu shir gudoominayay hore aad fadhideen waanu fadhinay laakiin arrinkan soo saanu ku fariisanay maxay ahaytay waxna ma shir gudoominayne waa lagu qayliyay waa lagu buuqay waa ka halkaa jooga dee haduu nin yahay saxaafadda meesha ha u sii daayo saaka doluhu deesaad u ogeyd ba muu furmi weli waxayse ku dhan tahay halo balansana waxay ku dhan tahay horta doorashay doonayeen iyo fadhi oo sidoo baasha ku dhawaaqayba laakiin may suurtagelin mudanayaashana waxaad muddaa majoritigoodii in caqli uu shaqeeyay maanta oo ay u eg tahay in wadahadal arrinta lagu dhammeeyo waxaanu rajaynaynaa ilaa xadda inta ka horeysa in guddiyadii dib u shaqadoodu bilaabi doonaan maanta oo ay furmi doonaan wadahadalkooda inta hadda ka horeysana go-aan midaysan oo guluna dib ugu furmo waxuu bilaabay inuu koorumku uu qabsoomo waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in xadda haddii subxaana tacaala ka dhago la dhigo oo laisugu yimaado intaasaa golaha maanta ka dhacday inaanagu dhammaysanay ku socotaa inaanagu wadahadalay ku socotaa in labadii kooxood isu yimaadaan baa laga yaabaa oo ay wadahadlaan in golahu mid noqdaa laga yaaba insha allahu tacaala inuu golahu wada fadhiista laga yaaba naga suwiig inuu golahu qof wada doorto oo ay labada qole musharaxiintu ay si fiican u qurux badan oo mushkilada aan ku jirin jawiga idinkuna waad daleynayseen anaguna waan daleynaynay jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabariistay golaha halka wax barnaamijoo maanta idinku dhaafay ma jiraan goolihiina waanu soo xidhnay taladuna laba geel bay dhex taal waxaana ugu dhow haddii ilaahay nafta loo daayo inta hawshaasi dhammaanayso inaanu guddoomiyaha labaad ee maalintii la weyto shir guddoominayay ilaa inta khilaafkaasi dhammaanayo cali yuusuf waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kusimaha shir guddoonka golahan oo gaaminaya inta khilaafka dhammaanayo dareenka shaki aada buu sarreeyey markii ay galeen qolada keligeena dowladda kadaanaan joogin kulmihii dowladdu joogay waxaanu u galnay inaanu golaha soo xidhno waanaanu soo xidhno anagoo isu dhan baanu golahaa soo xidhay golahuna dib buu dhigtay wax waanu wada hadlayaa waanu heshiinayaa musharaxnimada iyadiina waa sideedii cidna ugamanaan tanaasulayn kamana tanaasulayno halkiina waan taagannahay waanan ku adkaysanaynaa halkaa waxaana arrintan sidoo kale cambaareeyey xubno ka mid ah warbaahinta dalka wixii loo baahan yahay oo ay ummadda usoo bandhigto maanta waa aragtaan saxaafaddii oo dibadda taagan oo runtii ayaan darro ay tahay in laga hor istaago saxaafadda madaxa bannaan waajibaadkeedii xorriyaddeedii inay ka qaadato golaha wakiilada golahan wakiiladu runtii waa gole sharci dejineed oo lasoo doortay golaha marka laga hadlayo goluhu horta marka la leeyahay waa xisbi iyo xisbi la leeyahay iyagay nasiib darro ku tahay in golaha wakiiladu ay kala xisbiya noqdaan ummaddii somalilan ee soo dooratay ee shacbigii somalilan ee u codeeyey 2019 sebtembar nasiib darro weyn bay ku tahay maanta in golahoodii uu koorumkii u buuxsami waayo oo la yidhaahdo way ishaystaan golahan wakiiladu waa institution xisbigay doonaan ha ahaadaan laakiin goluhu waa inuu xaq siyaahayd
ummadii Soomaaliland iyo saxaafadii ay ka xishoodaan bay hayn inta la doono ee la dooranaya runtii iyagay jirtaa ummadda Soomaaliland saxaafadu lama laha cid ay dooranayaan saxaafadu se waxay sidataa iyadu kamarad bay sidataa kamaradeeduna waa dhacdadii uu soo gudbinaysay shacabiga Soomaaliland kolba wixii uu wareejin jiray horta gudoomiye baashi gudoomiye baashi maxamed faarax waan runtii nahay dee rag saaxiib ah maanta ma filayn in uu yiraahdo baashi maxamed faarax saxaafadii madaxa banaaniyay soo gelin waxaa nagu maqala ah in la yidhi tv-gii qaranka oo keliya geliya in saxaafadii la kala cusuriyadeeyo oo uu runtii baashi maxamed faarax sidaa ka yeelo saxaafadii madaxa banaanayd oo uu yiraahay soo gelin waa ayaan daro maxamed xuseen jaamac telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa.